guddida qandaraasyada qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa waxay kormeer ku yimaadeen xarunta wasaaradda warfaafinta waxaana ay ku kulgaleen dib u habeyn iyo dib u casriyeyn lagu sameeyay istuudiyasha idaacadda Radio Hargeysa waxaana guddida qandaraasyada qaranka Soomaaliland hoggaaminaya guddoomiye ku xigeenka guddida qandaraasyada qaranka waxaana halkaasi ku soo dhaweeyay mas-uuliyiinta guddida qandaraasyada qaranka Soomaaliland wasiirka wasaaradda warfaafinta Dr. Salaban Yuusuf Cali Koore agaasimaha guud ee wasaaraddaasi Maxamed Yuusuf Ismaaciil iyo sidoo kale xubno ka mid ah agaasimayaasha waaxyaha wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo wacyigelinta Soomaaliland waxaana mas-uuliyiinta ka socda guddida qandaraasyada qaranka Soomaaliland ay u kurgaleen qaabka loo hirgeliyay dib u casriyeynta iyo sidoo kale dib u habeynta lagu sameeyay istuudiyasha idaacadda Radio Hargeysa iyaga oo markaasi mid u booqday Maxamed Saciid Muhammad agaasimaha ku xigeenka idaacadda Radio Hargeysa iyo Maxamed Yuusuf Ismaaciil agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta ayaa ka warbixiyay dib u habeynta ay ku sameeyeen istuudiyasha idaacadda Radio Hargeysa iyo sidoo kale qaabkii ay markii hore ahaayeen aan maanta soo kormeernay istuudiyihii koowaad saddexaad ee Radio Hargeysa oo muddo 30 sano ah aan dib u habeyn lagu sameeyay waa istuudiyihii imika aynu dhex taagannahay waxaa ku xidhnaan jiray daahyo iyo bustayaal formality aynu ku samayn jiray waxaa sharafii ah maanta anigoo ah mas-uuliyiinta Radio Hargeysa in ay dhammaad tahay mashruucii dib u habeynta ee saddexda istuudiyo ee Radio Hargeysa runtii waanta waxaa aragtaan oo indhihiina ku soo aragteen qadaraaskii runtii aad bixiseen shaqadii la qabtay ayaad markhaati maanta ka noqonaysaan istuudiyaha Radio Hargeysa oo saddex istuudiyo runtii la dhisi doono shaqaduna ay qaban doonto labadii istuudiyo ugu horreeyey shaqadii laga qabtay maanta aad soo aragteen shaqada imika saddexaad ee harayna shaqadii baahinta ilaacadda ayaa runtii ka socota kan markaynu ku dhammaado ayaa kaa lagu wareegi doonaa dadkan shan saddex istuudiyo ayay Radio Hargeysa istuudiyaha koowaad ka labaad iyo ka saddexaad ay si toos ah u yeelan doonta marka Radio Hargeysa laga falaxasho iyaguna waxaa telefishinka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland oo isaguna halkaa looga dhiso laba istuudiyo oo iyaguna si toosa tabintu iyaduna runtii ay iyo barnaamijyada iyo wararkuba runtii ay ka bixi doonaan bal ilaahay alxamdu wax ilaahay loogu mahadnaqo muddo dheer Radio Hargeysa oo 3 sano ah ku dhowaad sidii raggii odayaasha meesha ka shaqeynayay markii koowaad ee wax la taaban karo amaba la sheegi karo amaba kala ka sheeg leh in istuudiyasha runtii laga qabtay waxa ku ammaanan dee runtii xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxa laga hirgeliyey oo laga maalgeliyey meel kale loogama doonin budgetka wasaaradda iyo guud ahaan qarankaba marka runtii wixii aanu waxaanu qabsan karo haddii daacad laga yahay oo runtii la dadaalayo ay tusaysa arrintaasi dee markaa runtii aad iyo aad baan madaxweynaha iyo wasiirka iyo guud ahaan guddida iyo cid kasta hawsha ka soo shaqeysayba runtii aan uga mahad celinaynaa Cabdicasiis Maxamed Xaashi Cagawiine guddoomiye ku xigeenka guddida qandaraasyada qaranka Soomaaliland ayaa isaguna mas-uuliyiinta wasaaradda waxa ugu mahadnaqay dib u habeynta iyo dib u casriyeynta ay ku sameeyeen istuudiyasha idaacadda Radio Hargeysa isagoo ku ammaanay mas-uuliyiinta kala duwan ee wasaaradda waxaanu ka warramay doorka iyo kaalinta ka guddi ahaan ay ka qaateen bixinta qandaraaskan iyo sidoo kale kormeerada kala duwan ay ku sameeyaan qandaraasyada ay bixiyaan cadceedda sacab laguma qarin karo waanu arkaynaa waxaanu ka mid ahayn mas-uuliyiintii dowladda idaacadda waanu iman jirnay waraysi baana lagaga qaadi jiray sidaa uu Maxamed Saciid sheegay hoobanka istuuriyaasha aynu ku dhex jirnaa Maxamedow waxay ahayd daahiyaa ku jiray maanta iyo bustayaalba halkaa codka lag soo qabanayo oo kuwii lagu bilaabaya maantana qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland iyagaa sameeyey miisaaniyadda qaranka cirka lagama keenin lacag kale miisaaniyadda qaranka laga sameeyey waxaan ku ammaanayaa mas-uuliyiinta wasiirka wasiir ku-xigeenka agaasimaha guud runtii maxamed waareen howlkara waxa ay sameeyeen shaqadaas runtii waanu kaga gamaanay haddaanu nay guddiga qandaraasyada hawsha waxaanu ka nimi maanta unu soo kormeernay oo kale howlo fara badan oo qarankani wax u qabtay oo miisaaniyadda qaranka laga qabtay nin kale maanta xukuumaddu waxuma ay qaban waa inaan habeen jirin waxa way qabatay xukuumaddu waa arkaysaan warfaafintii waxa ka dhex socda waxaanu nimi buildingka weynaanu isagana halkan dadweynuhu ku arki doonaano isagana lagu qabtayo wax lagaga qabtayo shaqadii ka socotaa halkaa barakacayaasha waxaa jirta laibrariya kaleoo imika tegano laibrariga weyne magaalada Hargeysa Maxamed Xaaliid Dhan Ciise waxaa jira jeelka weyn ee laga sameeyey haleeya waxaa jira saldhigyo wax dhowr iyo 30 mashruuc oon quruurux ka ahayn waxqabadka xukuumadda quruurux quruurux soomaaliga dadku way yaqaanaan waa wax yaroo quruurux kama aha
وحبذن بحكومتنا قبته وحبذن وقبلنا سا وحني مكال كان كهالضي يايران همبلي يي مسؤولين تا وسارد دا ورفافين تا شقتا كرمير كانوا كشرنو محمد سيدا وكشقين سان هي شركة دي كشقين سبع وانا تقول همبلي يعني إن